gabdhaha daaweynka marsada qaarkood markay ku soo agfadhiistaan sidii hilib bisil oo kale u soo uraayaan hilib bislaaday oo diirka laga qaaday oo bislaaday awoodaysa macna saas dirtid maanta waxa ku qasbanaanayaan barafuun iyo inay wax isku carafiyaan iyo adiga gabar Soomaaliyeedana midabkeen waa maarin markii la isku soo dadaray average-ka midabka Soomaali celcelis waa maarin okay rageenina inta badan waa iska ama maarinkas ama madow marka qof ka cad adaa isku cadaysa dhibba ma laha laakiin ninka madow maxaa isugu cadeyn asagii yaa ka madowe adiga maxaa isku cadeyn isqurxinta dabiiciga way jirtaa qofku inuu isqurxiyo oo aleganti ahaado uu labisto uu gabadha isdhalaaliso oo awoomay yunasho oo fil xiliyati oo huwa fil khasaami gheer mubiin u dhahay dumarka ilaahay yacni waxaa lagu barbaariyaa uu ilaahay leeyahay isqurxin dhibaatada ugu weyn ee kiimikada leedahay waxaa ka mid ah qofka kalsoonida ka dhumaysa ana hadda marka midabkeygan usana oo habil iyo hablaay ugu yaqaaneen aa bedelo mari dariiqa la iga yimaado waxa u maleynaya dadka dhan inay wax iga sheegayaan inay axmana hablaay weys cadays leeyahay isqurxinta ceeb ma ahlaak isqurxinta khaldana diidanahay inaa kiimika jirkaaga ula tagto sababta midabkaaga u bedelayso maxay tahay dabiiciga waxa kale waxa u dhaxeeyo side effect ya kan ku badan kiimikada dabiicigana side effect ma laha walaa hada kiimikada ku bilaabo kiimikada mercury ku jira ugu soo orod ma aha mercury waa fahmi kartaa iyo dhibaatada uu leeyahay iyo soo mataqaada uu maaragtay uu qofka jirkiisa u waxyeeleyn karo marka ina maalin walba mercury marsatid yacni dhibka ay leedahay yacni sharxaad uma baahna waa arin weyn oo riskigiisa iyo khatartiisa uu talana rabo haddii jiraan dalkaan iyo dadkan wax ka naxay inay ka mamnuucaan maxaa la yidhaahdaa dhibaatada ay leedahay de waxaa ka mid a qofka jirkiisii oo skinkan karo oo dhan uu qofkii ka fiiqmaayo difaaci iskiinka karo jirka oo dhimanayo qofkii oo qoraxda u adkeysan karin qofkii oo dabka u adkeysan karin gabdhaha waa aragtay waxa ismariyay maanta dhishareer ay wataan intaas waxaa u sii dheer qofkii xididada jirkiisa soo baxaya midabkiisa yaa kala ka noqonaya qofkii waxaa arkaysaa meelahan xididada cagaaran gacmihii xididada cagaaran waxaas dhan waxaa ka daran dadka gabdhaha daaweynka marsada qaarkood markay ku soo ag fadhiistaan sidii hilib bisil oo kale u soo uraayaan hilib bislaaday oo diirka laga qaaday oo bislaaday awoodaysa macna saas dirteed maanta waxay ku qasbanaanayaan barafuun iyo inay wax isku carafiyaan iyo mi fahmaysa marka teedi kale dhibaatada ugu weyn ee kiimikada leedahay waxaa ka mid a qofka kalsoonida ka dhumaysa ana hadda marka midabkeygan usana oo habil iyo hablaay ugu yaqaaneen aa bedelo mari dariiqa la iga yimaado waxa u maleynaya dadka dhan inay wax iga sheegayaan inay axmana hablaay weys cadays leeyahay marka dhinacaas yacni dhibaato caafimaad ee leedahay dhibaato nafsiyan oo qofka kalsoonida ka dhimanaysa leedahay in qofkii isqurxinta dabiiciga way jirtaa qofku inuu isqurxiyo uu aleganti ahaado uu labisto uu gabadha isdhalaaliso oo awoomay yunasho oo fil xiliyati oo huwa fil khasaami gheyra mubiin u dhahay dumarka ilaahay yacni waxaa lagu barbaariyaabu ilaahay leeyahay isqurxin isqurxinta ceeb ma ahlaak isqurxinta khaldana diidanahay inaa kiimika jirkaaga ula tagto sababta midabkaaga u bedelayso maxay tahay ilaahay wuxuu dhahay aayadda qur-aanka wuxuu ilaahay ku leeyahay yacni laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim insaanka waxaa ku abuurnay axsani taqwiim micnaha abuuris iyo toosin midda ugu fiican aayad kale ilaahay wuxuu ku leeyay laa tabdiila likhalqi illah dalika diinu lqayim ilaahay abuuristiisa ha bedelin taasaa waxay tahay diinta toosan marka maxaa ilaahay indhuuna siiyey dhaguuna siiyey samci iyo basaruna siiyey caqliyuuna siiyey maxay tahay sababta ugu weyn oo isku cadeynayso gabaray haddaa intaan ku darsado adiga gabar Soomaaliyeedana midabkeen waa maarin markii la isku soo dadaray average-ka midabka Soomaali celcelis waa maarin okay rageenina inta badan waa iska ama maarinkas ama madow marka qof ka cad adaa isku cadaysa dhibba ma laha laakiin ninka madow maxaa isugu cadeyn asagii yaa ka madowe adiga maxaa isku cadeyn isaga ma taqaana haddii uu ka cadaan lahaa wax dhan ahaa marka qof ka madow ha isku cadeynin caafimaadkaagana ha ku ciyaarin haddaa rabto inaad isqurxiso si natural isku qurxin kartaa xulbada qaso marso yaanyada ma taqaanaa waa lagu cadaadaa yaanyada haddaa sasinta u burburiso markaa jikada ku jirto wejiga marsato waa ku cadaadeysa si dabiiciya waxaa kaloo ku cadaan kartaa mooska qoloftiisa mooska qoloftiisa isku xaq waa geed talaalka guriga kaaga baxa shiid olive oil ku dar marso waa ku cadaadeysa finanka harax dhan uu kaa baabiina marka wax markaa samaysid guud ahaan dawada dabiiciga ah waxa dabiiciga waxa kale waxaa u dhexeeyo side effect ya kan ku badan kiimikada dabiicigana side effect ma laha waa saas.